halkan waa channelkiina xulashada wararka saaxiibada u dir group ina daabtaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka iyo tiisa kale qodobada wararka ugu waaweyn waqtigan waxa kamida dawladda Soomaaliya warbaahinta madaxa banaann waxa ay sheegtay in heshiis qarsoodi ay kula jiraan ururka Al-Shabaab banaannbaxyo waaweyn oo rabshado wata oo ka kala dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Garoowe kadib nin aan ah oo halka lagu dilay madaxweyne Daniel oo qorsheynaya in isku shaarneyn ku sameeyo guliisa wasiirada Al-Shugaamiye sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu khaariji duqeyn laga fuliyo gobolada Soomaaliya waxa kale oo dawo doontaan xubno ka soo dhacay Imaaraadka Carabta oo la qorsheynayo inay soo gaaraan magaalada Boosaaso wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku fashilmay la kulanka ururka Al-Sunna iyo qancinta ururkaasi qodobadaas kuma kale yaa wararka aad ku daawado tar kam noqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe dhe gambaleel kala taabo si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo waliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelinno warbixinta ugu horeysa warkeena hadii aan ka hormarno dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay in warbaahinta madaxa banaann ay ku yaala caasimadda Soomaaliya ay heshiis qarsoodi ay kula jiraan ururka Al-Shabaab dawladda Soomaaliya ayaa maanta waxay qaaday talaabo cad oo ay ku shaacisay in warbaahinta madaxa banaann ee Soomaaliya ku yaala in heshiis ay kula jiraan ururka Al-Shabaab oo la xiriir baahinta wararka Al-Shabaab warkan ayaa waxa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maaray uu ka sheegay shir ku saabsan badqabka saxafiga oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho halkaas oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta warbaahinta madaxa banaann ee ku yaala caasimadda saraakiisha amniga booliska iyo nabadgelyada iyo waliba dawladda xubnaha ku metela dhanka warbaahinta wasiir Maaray oo warbaahinta madaxa banaann dhamaantoodba ku eedeeyay in heshiis ay kula jiraan argagixisada isla markaana ay dhiirigeliyaan Al-Shabaab ayaa waxa uu noqday hadal si weyn maanta loo hadlayo hoggaamiyasha ama madaxda warbaahintuna ay ka dhidhiyeen hadalka wasiirka ka soo yareen Maaray muusan yaboohin ama cadeymo buuxa muusan soo bandhigin ku saabsan warbaahinta sida tooska ula falgashay Al-Shabaab laakiin waxa wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu sheegay in dawladdu ay go'aan ka soo saari doonto go'aanada sida qarsoodiga ah warbaahinta Al-Shabaab ay ula shaqeeyaan xubnaha waa warbaahinta madaxa banaann ee ula shaqeeya ururka Al-Shabaab dhinaca kale madaxda warbaahinta oo ka qayb galaysay shirkaas ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiir Maaray hadalkan uu jeediyay wasiirka ayaa warbaahinta waxa uu soo jeediyay inaysan bunbunin weerarada Al-Shabaab ee ka geysanayaan gobolada dalka hadalka wasiirka warfaafinta ayaa ku soo hadlay xilli muddooyinkii dambe dawladda Soomaaliya lagu eedeenaya caburin hantidaad iyo cagajugleen warbaahinta madaxa banaann ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho gafka Maaray ayaa imaanaya iyadoo in ka badan 20 wari ay ku maqan yihiin gacanta Al-Shabaab ee qaarajeen lamana oga sababta ku qasabtay in wasiir Maaray hadalkan maanta ka jeediyo magaalada Muqdisho Al-Shabaabna waxaa laga qabsaday deegaano muhiim ah oo dhaca gobolka Jubada Hoose iyo waliba duqeyn la fuliyayaan eegi doona markan ururka Al-Shabaab ayaa waxay la wareegeen deegaan muhiim ah oo ay gacanta kaga dhigeen ciidanka Jubaland wararka naga soo gaaray gobolka Jubada Hoose waxay sheegeen dagaalyahanka ka tirsan ururka Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano hoostaga degmada Dhoobley ee gobolkaasi Al-Shabaab oo weerar qorsheysan ku qaaday deegaanka yar Baladul Amin waxa ay la wareegeen ciidamada kala wareegan ciidanka Jubaland halkaas in muddo ku sugnaan wararka ayaa sheegaya in dagaal culus oo labada dhinac u dhaxmaray halkaas uu ka dhacay sida ila xogaal ay noo sheegeen ugu dambeyn ciidanka daraawishta ee Jubaland ee la wareegay ila wareejiyo ayaa channelkeena waxay u xaqiijin in Al-Shabaab ay si buuxda la wareegeen gacan goynta deegaankan isla markan haatan baaritaan ay wadaan deegaanka Baladul Amin ayaa dhaca xadka kala qaybiya dalalka Soomaaliya ee Kenya wana deegaan istaraatiiji ah oo ciidanka daraawishta Jubaland ee muddo ay gacanta ku hayeen muddooyinkii la soo dhaafay ayaa ururka Al-Shabaab waxay dhaqdhaqaaqyo ciidanay ka wadan meelaha dhow xadka ayadana ugu dambeyn la sheegay in ururka Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi ciidamada Jubaland wali si faahfaahsan ma aysan kaga bixin sababta ay deegaankaas kaga soo baxeen dhanka kale isla duqeyn ka dhacday gobolka Jubada Hoose iyo Shabeelaha Hooseba waxaa lagu qarajiyay xubno muhiim ah oo ka mid ah ururka Al-Shabaab bafayno dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeymaha saacadii la soo dhaafay maanta ka dhacay deegaanka hoosaga gobolka Jubada Hoose iyo Shabeelaha Hoose diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in xalay fiidkii ay duqeyn dhanka cirka ay ka geysteen saldhig ciidanka ururka Al-Shabaab ay ku leeyeen deegaanka Jilib waa deegaanka Jilib iyo Jamaame oo ka wada tirsan gobolada Jubooyinka iyo Shabeelaha Hoose
saraakiil ciidan ayaa waxa ay sheegay in duqeyntan si gaar ah la beegsaday saldhig ay leeyihiin al-shabaab oo isla markaana lagu qaarijiyay laba hoggaamiye oo sarsare oo ka tirsan ururkaasi lama soo bandhigin magacyada hoggaamiyeyaashaasi dhanka kale wararka aan helin waxa ay sheegayaan in duqeymahan xalay ka dhacay deegaanka waxaana la sheegay oo deegaanka la yiraahdo jilib iyo waliba jamaama baa lagula eegtay saldhigyada al-shabaab gaar ahaan duqeyntii ka dhacay shabeellahaas lagu qaarijiyay laba hoggaamiye oo ugu muhiimsan al-shabaab sarkaal ka tirsan ciidanka milatariga waxa uu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay sarkaal ka tirsan al-shabaab iyo xubno la socday oo deegaanka xaramka iyo waliba deegaano kale ku sugnaa faahfaahin badan weli lagama bixin mana uu soo bandhigin Mareykanka iyo milatariga Soomaaliyaba shakhsiyaadka lagu dilay iyo magacyadooda si kastaba ahaatee duqeyntan ayaa noqonaysa mid ka dhacday gobolkaasi labada gobol Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose oo ah meelaha ugu badan al-shabaab saldhigyada qarsoodi ay ku leeyihiin inta badan duqeymaha laga fuliyo dhanka kale ma jirto al-shabaab xaggooda wax waraa ka soo baxay ku saabsan duqeyntan iyo haddii ay jiraan khasaare ka soo gaaray intaba hagaag markaan ka tagno duqeyntan magaalada Kismaayo waxaa xalay ka dhacay dil loo geystay nin nabadoon ah oo sidoo kale ganacsatada waaweyn magaalada ah waxaan arintaasi ka carooday shacab badan carar ka dhalatay shacabkan waxa ay sababtay in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacaan magaalooyinka Kismaayo meesha dilku ka dhacay iyo waliba magaalada Garoowe oo asal ahaan uu ka soo jeeday suldaanka xalil ugu dilay magaalada Kismaayo lalan sheegay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu waaweyn ee magaalada xaalad ka cabsanaan iyo barnaamij ayaa ka soconay ayaa ka dhacay maanta magaalada Kismaayo caasimadda ku meel gaar ka ah Jubaland iyadoo dadka magaalada barnaamijka dhigayna la sheegay in ciidanka maamulka Jubaland ay rab ay u adeegsadeen rasaas nolmaala si loo joojiyo dhammaan barnaamijka waxa maanta xaalad ka cabsanaan ka jirtay caasimadda ku meel gaar ka maamulka Jubaland ee Kismaayo iyadoo barnaamij ballaaran halka uu ka dhacay barnaamij ayaa dhigaya shacabka reer Kismaayo waxaana aad kaga soo horjeedeen dilkii xalay loo geystay Haaji Saciid Ciise Aadam dadka dibadbaxa dhigaya ayaa dalbanaya in cadaaladda la horkeeyo kooxdi ka dambeeyay dilka marxuumka sidoo kale qaar ka mid ah dadka barnaamijyada dhigaya ayaa la hadlay warbaahinta waxaana ay sheegeen in ay salka ku hayaan xisaas siyaasadeed iyo arrimo kale dilka suldaanka sida ay sheegeen ganacsadahan la dilay oo sidoo kale salaadiinta waaweyn ah ayaa xalay lagu toogtay bartamaha magaalada waxaas arrinta la yaabka lahayd markii kooxda dableyda dilka geystay ay baxsatay Jubaland oo ka hadashay dilkan waxa ay sheegeen inay ka xuntahay isla markaana ciidamadu ay ku raajoogaan dilkan ayaa waxa uu qayb ka noqday falalka amni darri ee sababtay doorashadii ka dhacday Kismaayo maalmihii dambe ka dhacay maalmihii dambe waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo adaba dhanka kale Daawud ee Islaam magaalada Garoowe caasimadda Puntland waxa ka dhacay barnaamij sidaan oo kale ah oo dadku ay dhigayeen kana soo horjeedana dilka wararka laga helay magaalada Garoowe caasimadda gobolka Nugaal waxa ay sheegeen in qaar ka mid ah shacabka ku nool magaaladaasi maanta ay dhigeen barnaamijyo cabasho dadka barnaamijha dhigayay waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin dilka loo geystay ee nabadoonka lagu dilay magaalada Kismaayo sidoo kale waxa ay ka hadleen dil isla xalay ka dhacay halkaas oo ciidanka amaanka Puntland u geysteen qof shacab ah oo si bareer ah u toogteen magaalada Garoowe ayaa waxa lagu arkay dad caraysan oo gubaya taayaro kuna banaanbaxayna xarumaha booliska ee maamulka Puntland sidoo kale dadka ayaa wata sawirro ay ku xardhayay Allah u naxariistay nabadoonkii lagu dilay Kismaayo kuwaas oo muujiyay inay ka xun yihiin ma jiraan wali wax waraa ka soo baxay saraakiisha booliska ee maamulka Puntland oo ku saabsan banaanbaxa dadka ay dhigayeen iyo waliba sababta xalay ay u toogteen qofkan shacabka dadku ay ka caroodeen toogashadiisa hagaag marka ka tagno banaanbaxyada ka dhacay Soomaaliya ayay kuwaas ahaayeen gaar ahaan magaalooyinka Kismaayo iyo waliba Garoowe warbixin ku saabsan wasiirka arrimaha gudaha oo ku guuldareystay ahlusunna la kulankeeda qancintada ayaa ina socda laakiin aan eego xubno ka socda Imaaraadka Carabta ayaa la qorsheeynaa todobaadkan inay soo gaaraan magaalada Boosaaso laakiin ugu dambeyn waxa la leeyahay dib ayaa u dhacay safarkaasi waa maxay ciladu afayinka baarlamaanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in todobaadkan ay qorshe u ahaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho iyo magaalada Boosaaso balse uu baaqday sida ay sheegeen ilo xogogaal ah xubnaha Imaaraadka ka socday socdaalkan ayaa waxa uu qayb ka ahaa casuumaad uu gudoomiyaha baarlamaanka Puntland u fidiyay bishii hore xubno ka socda waddanka Imaaraadka Carabta inay soo gaaraan magaalada Boosaaso kuwaas oo markii hore ka imaan lahaa magaalada Abu Dhabi
ma abda sababta keentay baaqashada balse waxa la qeexayaa in arimo farsamo ay jiraan taasoo keentay in xubnaha imaaraadka ay imaan waayeen cazumaadda gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo magaalada Boosaaso ku cazumay balse warar xogagaal ayaa xaqiijinaya in dib u dhac ay salka ku hayso markii Villa Somalia ay diiday amarna ka soo saartay in guud ahaan dalka diyaaradaha aysan soo qaadin karin xubnaha imaaraadka ka socda taasoo keentay qorshaha dib u dhac gudoomiyaha baarlamaanka ee waddanka imaaraadka carabta ayaa qayb ka ah xubnaha imaan lahaa kuwaas oo la qorsheynayay inay soo gaaraan magaalada Boosaaso kadibna ay soo gudbaan magaalada Muqdisho hase yeeshee dawladda federaalka ayaa la tilmaamaya inay ka horjoogsay safarka gudoomiyaha baarlamaanka imaaraadka carabta iyo saraakiisha kale ee markii hore gudoomiyaha baarlamaanka Puntland uu cazumay ee tagi lahaa magaalada Boosaaso imaaraadka ayaa ka mid ah saaxiibada ugu dhow-dhow ee Puntland iyo Soomaaliland marka loo eego khilaafka kala dhaxaya dawladda federaalka Soomaaliya xukun saabsan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ku guuldareystay qancinta ururka la sunay la kulankeeday markan eegi doona wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri maalmihi la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuuso Mareeb ayaa ku guuldareystay in magaaladaas uu kula kulmo hoggaanka ururka la sunay kuna qancinayaa inay aqbalaan gudigii farsamada wasiirka maalmada Jimcaha gaari magaalada Dhuuso Mareeb ayaa tilmaamay in qorshaha ugu weyn uu yimid Dhuuso Mareeb qayb ka tahay xiriirka xiriir ku saabsan dirdirgelinta maamulka cusub ee la doonay in la dhiso galmudug wasiirka ayaa madaxda ahlo sunna ka codsaday in markaa la kulmo si ay u wada shaqeeyaan aan iska afgartaan sida gudigan iyo waliba habka ahlo sunna ay doonto laga yelo asay sheelaha gogaal ayaa channelkan waxa uu sheegay in guud ahaanba ururka ahlo sunna madaxdu ay diideen la kulanka wasiirka arrimaha gudaha maadaama ay sheegeen inuu ka baxay ballanta heshiiska mas'uuliyiinta ahlu sunna ayaa iska diiday in ay la kulmaan wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya sababo ay ku aadan suluuga gudiga farsamada dhismaha galmudug oo 8 bishan uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda Soomaaliya ahlu sunnada gobolada dhexe ayaa qoraal ay soo saartay isla 12kii bishan waxay kaga hortimid gudigii farsamada oo ka koobnaa 13 xubnood oo miday hay'adaha haweenay lagu magacaabo Xaliima Cabdi Cali iyadoo ugu dambeyn haweenadaas ku dheedo cadaadis iyo ku saartay beesheeda qasabtana inay xilkas kaga in ay ka baxdo xubinimada gudigan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxa uu sheegayaa ama waxa la tilmaamay markan inuu ka qoostay la kulanka hoggaanka ururka la sunna ayadoo tiri erga ah u diray odayaasha dhaqanka Dhuuso Mareeb ah la sunna in ay la kulmaan ayna qanciyaan si ay asaga ugu dambeyn la kulmaan loona aqbalo dhismaha galmudugta cusub Nabadan Cabdi Guure oo ka mid ah odayaasha dhaqanka reer Dhuuso Mareeb ayaa channelkan waxa uu sheegay in dhammaan bay guuldareysteen kulamadii ayaga odayaasha ay wadeen ee ku saabsan la kulanka ahlu sunna si loo qanciyo hase yeeshee waxa uu sheegay ilaa hadda in wasiirku ku dhiban yahay la kulanka hoggaanka ururka ahlu sunna nabadan guuro la hadlay channelkeena waxa uu sidoo kale sheegay madaxda ahlu sunna ee odayaasha dhaqanka markii wada kulmeen ay ka dhaadhacsiin wayna ahlu sunna in mar qura ay qaabilaan wasiirka arrimaha gudaha si uu wax si wax badan kaga sheego sababta keentay gudiga farsamada ay isku koobto dawladda gudiga farsamada ayaa la sheegay shakhsiyaadka ku jiray in kubo ka tirsan Villa Somalia iyo kubo u shaqeeya wasaaradaha dawladda taasoo keentay in ahlu sunna si weyn kaga carowdaan gudahaana wararka aad ka daawanaysaa channelkan xulashada wararkana saaxiibey halka ayaan ku soo gabagabeynayaa wararkan kan xiga daawadaan intaan ku kulmi doono nabadgelyo